السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو دوال شانلك ايجي ايو فاتنا اصحابي ملكسات شوكتين وين ولا السلام يا مانتا ايو قصه كلويان قصادنا وحي كساب سنتحي لبقف او يوتيوبرا سيدانو غمارت فيديو وصوصم اينا ان يوتيوب كا وحيا بسو قلينو لبادن قف يوغبا وحي سو قد بيجرين فيديو يو مرحي وحو بناي حقا برانك مارت مرحي لبقف وحي هاي محي هدين كابول او لماني in mayr baheysan saddex jir ah waxay jeclaayeen ay noqdaan dad aan oo youtube ka marti magac kule marka waxay sameen jireen prank badan sameen jireen maalmaan kamida petrol wuxuu yiri waxa doonayaa inaan ano books aw haye book maragtay like win ma saaranaya xaskiisa wuxuu weydiiyay in ay xabad baskoolada yadoo agtaagan ama hortaagan ba inay xabadi marti Yes, it's a galley me and for critters. Really? No, turning viral when a connessa video gunner from a connea, ambu no connea, ducodomus or regina, millions ben helena marca, inanta, saga mascado has on a kigli, wehenedonian, ad buildonian in a marked and rodan that anchor a YouTube. Marca soft as okay say inu la hat cast marked a day. Ucato the risk going at you. Anyway, wuxuu ka dhaadhiciyay inantii inuu buuga umar hore tijaabiyay oo buuga uu xabad ku dhuftay hadii markaa uu sagursaa u qabto oo videoga iska duubayaan wuxuu tusayaa dadka in xabadaasi ee buuga aanan ka dhex maxayday ka dhex duseen day waxa dhuta saga taabaneen oo xabadaasi ay buuga dhexdiisa ku qaboobayso aqliga samaxay aqli digaageed baa ilaada oo malaynaya misal kingta laakiin anyway waxa laga maqan karo daynati waxay tiriyeen twitter waxay ku soo qortay social media ee maaha twitter ka la yiraahdo bay waa si sheegtay ba waxa badbaadin doona hadhtay xagaas ku soo qortay waxay tiri ahayo aniga iyo ninkayga maanta waxaan sameyn doonaa prank iyo adduunka ugu xuma ugu dangerous ah xagaas ka sheegtay laakiin waxay tiri aniga fikradeeda maaha wuxuu ka yimi petro markaa wiilkii bay si sheegaysa mar waxba sameynaysa laakiin adu moogaanaysa waxaan inuu actually diidada kaas saaray doona hadhtay maanta anyway gabadhani waxay sameysay way sii sheegtay ba twitter bay ku sii sheegtay waxay tiri hayoy waxaan soo socdaa marka markuu xabada ugu dhiibay gabadha waa baskoolad I don't know xabad yima baskoolad xilliyaad oo garan isaate waa gan wuu dhiibay buugiina isagiina waxaa halkan haysta laptop ka saartay buugii wuxuu yiri xabada halkaas ku beeg videogana waa lasoo kamarada lasoo dhigay hareeraha way isduubayeen waxa ka sii darnayd inantu markaa uur bay lahayd waxay u siday babygii labaad bay siday sadna qof meelahaasna way daawanayaan maaha waxaani maaragtay waxay guriga keligood ku sameeyeen waaba la daawanayaaba waxa ka sii daran sadanka qof ay daawanaya oh yeah it's a good idea oh wow waa fiican tahay qofna qof ma qaban sidaad qof wiil labaatan jir ah aqligaaga suu ku siiyey inaad ku sii deysid inaad tahay buug baan qabsanaya xabad ba adna xabad igu dhufo si no yes okay waa sii wada yeeshay kada anyway hadda dee wixii wada matee waxaa la yidhi waa la daawanayaa waxaa malay kolay sharaabay sitay no waa sheekada bay wala haa malaynaya anyway gabadhii dee way soo taagtay may doonayo waxaa la yidhi may doonayo waxaa la yidhi no ma doonayo arma si xun noqotaa arma suusug wiilku no ale si wad in xabadii ugu dhufo buuga isagu mulahayn day xabadee mulahayn laakiin buugii buu xabadii buu ku leeyahay buuga ku dhufo waxaan dadka tusayna inuu buugani qabanayo xabadan sadunkii qofna way daawanayaan inantoodii yareed saddex jir kana meesha way taagan tahay de maxaa dhici doona inantii iyadoo 30 centimeter meelahaas baa la yidhi bay u jirtay halkii bay xabadii sii deysay inankii dee maxaad umalaynaysaan unfortunately halkii buu ku dhacay xabadii wadnihii ma garanayo de meeshaas uu buugo halkaasi la laabtu saartay xabadii ba halkaasi ka dhex dusto daf bay tiri inantii shock ba ku dhacay way carartay way soo noqotay 911-kii bay la hadashay waxay tiri de way u sheegatay waxay tiri inanka aan saaxiibka nahay my boyfriend marka hore waxaan moodayay inay xasis yuus u hayno tan hadalka ku hagaajisay oo malaynaya waan idhi laakiin ismay qabin because aan soo xasuustay waxay tiri my boyfriend ba igu yiri fikradda keenay oo igu yiri xabad
حبدي ودفع انا بوغان هاي بوغان مرهران تشابيي حبدي مدافيسو اي غدوف اي غدوفو ان هلكي بي حبدي انا دي واي تيرو سي داي مركا حدا انا لوكو دعاي 911 كي مركا لهاديس وي مادين ان كيس لا مركا با كنفتي كبخداي يدن وا لاقبتاي دي وخا لا باراي او لا سو غاداي ان يدو وخان اني اهين اكسيدنت هيد او دو اكسيدنت ستوبيد ستوبيد نمد او وين اهيد دعاي ان مركا وخا لا باراي day in an organ ugu dhufana laakin inuu sag waxaanu dhanka dabeeyay sag soo qorsheeyay inantana ku yiri waliba ku bushkareen iyo laha maartay may you know waxaanu video ugu khatarsan mu noqonaya you know anagu way youtuber baan nahay marmar maartay de waxad waa qof kasta markuu day wax shaqada u qabanayo maartay waxad waqti galisaa wax doonaysa inuu maartay wax oo day wax ka faa'iideeda wax soo noqoto qofna maartay bilaash maartay waqtigiisa wax ma galiyo marka wiilkani waxyaabo badan hore u soo sameeyay oo prank yar oo iska jirjilixsan bay sameen jiray markii hore wax leeydi wuxuu arkay inaan shaqeynay marka wuxuu yiri tan baa soconaysa marka wixii markii booliski wax dhan barbaareen day videoyi waxay san moqtay videoyi wixii dhan bay dib u arkay marka wiilkii halkii ku dhintay waxa la ogaaday inuu isagu waxaanu ka dambeeyay gabadhina ee maxkamadda lagii ee lix bilood oo markaa lagaa lagu xukumay because dawal iska garanaysan ogaanu meedilin kuma qorsheen waliba ninkeedi baa dhintay waliba haki waliba day inanti shock waxa ka sii daran ninkeedu markuu dhintay uur bay leedahay family-geedi oo dhan video bay nolosheedi oo dhan u baabaday marka waxaan prank la yiraahdo waxa weeyaan dad baa maartay series u qaata had soonada balqati wax weyn sheekom sheekada balqati taasay ni sii falaakin habad iyo minti iyo hala iyo meel iska soo turayo waxaas maartay dad badan ba maartay waxa ku soo jabay marka video gani de kulay tusaale uu noqonaysa dad badan maartay inadan maartay iimaankaaga maartay inaad ilaashid weeyaan maartay iimaankaaga maartay jirka tuurin oo just smart video sida smart views ku heshid iyo wax saas smart noo noloshaada ka muhiimsan wax kasta loo ta kale dad kala ku daawanay marka labadan qof dhalinyaro bay ahaayeen sheegadan waxa dhacday 2017 kii dhacday waxa ka soo wareegay hadda inay laba sano iyo xoga ah leeyahay prank bal maxay idinka maxay la tahay prank iyo maaragtay inay sheekooyin ka hadda halka la isla marayo prankyada maaragtay arigu mana jecli horta run sheego prank ma jecli aan daawado wax aad ka faa'iideysaa iska jira walaahay like prank waxba kama faa'iideysid and haddii aad ugu sameysid oo youtuber tahay yes waxba ka faa'iideysaa the views baad helaysaa and subscribers baad ku helaysaa waxyaabo baad ku helaysaa laakiin ana shakhsiyan and prank wax ma aha aan wax ka faa'iideyo waa aragteen aniga Jamal weligay prank ma sameyn Jamal marbu prank ugu sameeyay waxaana ku dhig dib oo u dambeysay uma sameyn kartid mamnuuc ma ka dhigay no aniga prank ama been ha noqdo awrun aan qadmi midna jecel anuu midna ma jecel I don't like a prank ma jecel ina daawada ma jecel ina sameeyo ma jecel iyo smaanta in ku sameeyo sheeko kasta inii soo gudbiyo waxaan jeclahay inaad sheekada ama qisada inii soo gudbiyo maartay dhe ay somehow idii noqoto dhinac marka laga eego maartay cashar aad wax ka faa'iidaan wax ka qaataan wax kasta maartay waa inuu maskaxdaada ka shaqeeyo yiraahdo okay waxba ku jira qisadan in sheeg waxay hadda aanan tusaale u tahay oo kale and youtuber rada mart prank sameeyo kale in maha dhalinyada waliba dhalinyar ahaan dadii qof weyn waxaan martay dadu ku dhaqaaqo waxba ka sii kale waxaan oo kale inkastoo youtube hadda uu mamnuucay martay waxyaabaha taas oo kale sida darteed baa sharciyada ku yimaadeen and hadda shaqada aan sheegayo kale waxaan waxa ku timi and waxyaabahaas markay dhaceen de youtube waxa leeyahay maxaa waa maxay waa inaad mas'uul noqotid oo maartay aad sharci u yeeshid wax kasta inaan la iska sameeyo maaha wax kasta la iska soo galiyo maaha marka anuu qisooyinka aan ii soo gudbinayo mid kasta maaragtay dhe waxaan doonayaa inaad wax ka faa'iidaan walaa qisooyinka marka kala doortoorana maaragtay dhe mid kasta iska ma soo doorto waxaan jeclahay tii anigu aan maaragtay maskaxdeeda dim ka tiri like you know tan maaragtay maskaxdeeda ka shaqeysiisay ama su'aalo aan isweydiiyay oo ama wax maaragtay ama wax ii kordhisay baan ba jeclahay horta inaan idin soo gudbiyo marka qiso kasta aad daawataan haska daawanana chest laakin su'aalo isweydiiye like you know and ma hayntad wax iska daawati hadan iska raqaaqdid maaha laakin mid kasta aan wax jeclahay inaad wax ka faa'iidaan question mark su'aalo isweydiisan wax kastana adduunka waa inaad su'aalo isweydiisid the more as su'aalo aad isweydiinisid the more wax laada the more your question the more marta you might learn something wax inaad wax ka baratid waa dhici kartaa marka qisooyinka hadda tan oo kale wax weeyaan
تحكر هلا سمي وح هاي نروح كاستمرت كل دقيقة دي وهاي نتك فكرتيد أنا بمر بخلص سمي yes you know prank ما سمي تذكر سمي وهذا وقتين أنا ويا جمال prank إسكو ما سمينا مر بيو سمي سمدي برد بكار بعيد إن أنا بس prank كم حلو شخصيا إن أنا جمعت أنا جمعت أنا جيت جمال سبب أحسنه on prank بيو سمي كان إيش سمي أنا ناوي أنا شغلة اسمع حالة كم مر بس سمي ما إحنا نروح كوس سمي دوينا حكوس سمي أي كان يقول إسكو سمي ويا the you know تاس مر بحاجة هيد yes تا I regret وحويا وح المعركة كم فرحتني وحسميه تقدر بيجاهد and ما مودين وحاجة سو مرت يرعدونه لكن فرانك عشان وحاجة هيد مد أنا وعندك كوسميه ما حين مد مرت ليلوجا كوز جمال ويلوجا لكن خشية تلعب القفة مرت دتك وأيه وسكو سمعين يعني and خطر بيجلي كرتا مرت وح كسا سميه سيد أنا وحاجة نلها كيف كرا سيد وكل حسمين إنه ما أنتي كوز وحاجة دت بلمس كان الحين كرتا مرت تعسر ودعي كرتا أصحابي and فيديو كان حاجة سمع كده مني ما أنت مرك إن شاء الله القصة كلها نسوا ولا مرك هدي هاي قلت هنا هاي لشو قدي مسكوكنا إلى عوية عادي أدم عرفت أنا هو فرح سنة هاي سيدا ما عرفت إذا كنا قصوي كأوش على تين مرك عندي سو قد بيو مرك أنا كنا motivation بس يصير نساء ما عرفت إنن at least وحنو جاهد اليوم مرك واحد دوا أنا راح عندي سو قد بيو إنه إذا تشعلنا يعني مرك أستاذ أنا فرح حد بيجلسي وهاي مرونا صار صح أنا كشكل هي دعوانا يا so إن شاء الله بحاجة نن ده ميت كاين نسوا بربار دهنا تدك كلامنا إيه صدق ريان عادي يربو ما سنتين والله مركلة أسحب هذا كتير شفاد ما الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت بس حمد